magaalada berbera ee xarunta gobolka saaxil waxaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusaayay xuska maalinta qaranimada somalilan 18 May, taasi oo shacabweynaha somalilan ay xoriyadooda dib ugula soo noqdeen 1919-18 May, dowladdii laysku odhan jiray soomaaliya. xafladdan munaasabaddani oo ka qabsoontay xarunta rugta kutubta ee magaalada berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka saaxil, ciidamada ammaanka oo isugu jira boolis iyo militari, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, iyo weliba wasiirro ka socday xukuumadda sare ee somalilan. waxaana goobtaasi lagu soo bandhigay geeraro iyo gabayo lagu xusaayo maalintaasi qaranimada somalilan laguna weyneynayo, lagagana sheekeynayo halgankii adkaa ee dalkani loo soo maray. ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulada heer gobol iyo heer degmo ee gobolka saaxil iyo degmada berbera. caawana waxaynu dabaaldegaynaa oo ku ciidaynaa inaga oo soddon jirsanay 18 May magaalada berbera oo aynu xududeennii iyo sharafteennii iyo karaamadeennii iyo qaranimadeennii inagoo qayb ka ah qaranka oo dhan muujinay. ilaahay baa mahad leh, ilaaha 30 sano inagu simay nabadgelyo iyo horumar iyo isku tiirsanaan iyo dimuqraadiyad. iminkana muddo kooban oo 10 cisho ah gudahood aynu gelayno doorashadii ugu dambaysay oo isku sidkan oo dunida oo dhammi indhaha ku hayso. qaranimada jamhuuriyadda somalilan iyo madax bannaanideysa dalkan aynu leenahay, waxaan leeyahay dhammaan dadka reer Soomaaliland, waxaan leeyahay hambalyo hambalyo reer saaxilna waxaan leeyahay dhammaantiinba hambalyo, aynu ku ciidno, aynu ku farxno maalinta aynu qaranimada qaadanay, aynu goosanayna dowladnimo nahay. ma jiro qof uu shaki kaga jiro qaranimada Soomaaliland. waxaan leenahay ciidan qaran oo dhammaystiran, waxaan leenahay calankii tawxiidka ku xarinaa oo kana, waxaan leenahay lacag inoo gaara, waxaan leenahay baasaboor inoo gaara, waxaanu buuxinay shuruudihii dowladnimo dhan idalaaliya ciidan maanta inagu joojinaynaa ama ciidanu ka doonayna haba yaraatee ma jirto. soomaaliya markii ay midowday ee labadan gobole labada dowladood ay isu tageen midoobeen 1960-kii, inagu waxaynu goosanay 1990-kii ayaynu macasalaamaynay oo aynu kala tagnay. kala taga wixii keenay lagu noqon maayo nin ragi waa garanaya nacasa loo sheegi maayo. somalilan ha noolaato, somalilan ha israacdo. maanta oo ay ku beegan tahay 18 May ee sanad guuradeeda ahayd, maalintii aynu la soo noqonay xornimada ee aynu ku dhawaaqnay somalilan xuskeedii oo caawa ku beegan, waxaan munaasibadda awgeed marka hore aan hambalyo u dirayaa dhammaan qaranka somalilan oo aan leeyahay hambalyo hambalyo hambalyo. walaalayaal aydiin may horta waa cid waliba way garanaysaa oo iskamay imanin. dhiig badan baa ku qulqulay, dad badan baa ku naf waayey, dad badan baa ku naafoobay, dad badan baa halgankii nagaga dhintay, hanti badan baa ku luntay. calanka aynu maanta harsanayno halgankii aynu soo marnay waanu isla wada garanaynaa. wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta somalilan cabdinaasir cumar yare oo isaguna ka mid ahaa wasiiradii ka soo qayb galay munaasabadani ayaa halkaasi kaga sheekeeyey ahmiyadda ay maalintan qaran u leedahay shacabka somalilan. aad iyo aad waxaa looga hadlay inaynu 30 sannadood maanta inaynu madaxa ka goynay inay dowladnimadeena gaadhay. waxa ay ku gaadhay waxa weeyaan inaynu nidaam dowladeed oo adag aynu dhisanay. marka laga tago juhdiga iyo dadaalka aynu soo bixinay, waxaa xusid mudan inaynu nidaam dowladeed oo dhammaystiran oo xasiloon inaynu dhisanay. sida aynu u dhisanay waxa weeye, kow, inaynu marxaladihii aynu soo maraynay qaar ka mid a ahaa inaynu dad ahaan inaynu dhisanay dastuur iyo sharciyad aynu ugu talagalnay inaynu ku noolaano dowladnimadeennana aynu ku xallino marba duruufaha nololeed inala soo gudboonaada. maxamed cabdilaahi soo fadhiistay Star TV berbera. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo deg deg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon sawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaamiyuhu maanta kuu xasiliyee. dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International.
كفرو دهبشيل بانك انترناشنال اكون نبا كلا كارن اكون سيفين اكون ايو ايفيسمن اكون كحرا اكون كاقة دهبشيل بانك انترناشنال اذيق عصر ايه دهب adigoo isticmaalaya mobile-kaaga Somtel waxaad adeega eDahab lacag ugu diri kartaa account-kaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toos ah uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account-kaaga Dahab Shield Bank International ku isticmaal mobile-kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal SIM card-kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahab Shield Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa Dahab Shield Group